ururka badbaadada danyarta ee fadhigu uu yahay carriga UK ayaa waxa uu deeq raashin gaarsiiyay dad naafaha oo ku nool magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Wariyahan halkaas nooga soo warama Bashiir Cabdiqaadir ayaa warkana faahfaahintiisa noo haya. ku dhawaad 100 qoys oo isugu jira indhooliyaal iyo kuwa naafaha ayaa maanta waxaa deeq isugu jirto bariis iyo timir u qaybiyay urur lagu magacaabo badbaadi danyarta. Bixinta raashinka ayaa waxay u soo wakiishteen Aweys Buulelo, waxaana goobta lagu bixinayay deeqda ku sugnaa dad waayeela ah, kuwaasi oo ay ka muuqato dhibaato xoogan una baahan gargaar ka badan midka maanta ay soo dhiibteen walaalaha lagu magacaabo badbaadi danyarta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskii maanta loo qeybiyey raashinka oo arrimahaasi ka hadlaya. Marka alxamdulillah shukrillah, wax walbo Ilaahay ayaa ku mahadsan, annagoo ugu mahadinayno walaalaheyni kuwii u istaagay in ay soo qaadaan iyo kuwii soo dhiibi bacdigeedku ilaah waa allaha ugu mahadinaynaa, ugu shirinna waa u duceynaynaa boqolkii boqol. Waxaa kaloo aan doonaynaa in soomaalida kale walaalaha kale ay ayagana walaalahooda sidii dadku u istaagay ayagana ay u istaagaan, ay garabkooda soo istaagaan walaalahooda indhooliyaasha ku nool degmada Afgooye, maadaama xaaladda dalka oo maraayo ay xun tahay, abaaro fara badan lasoo maray, dhibaato badan lasoo maray. Marka alxamdulillah alshukrillah, dadka oo waxaasto ilaahay siiyey dadka walaalahooda indhaha la, waxaan ka codsanaynaa in ay soo garab istaagaan. Waxaanugu soo foodle bishii ramadaankii ahayd oo barakeysneed in loo gargaaro dadka walaalaha oo muslimiinta oo gacantooda wax ku jira sidii indhooliyaasha oo kale naafada curyaanta ah. Marka alxamdulillah alshukrillah, inta wax baxsatina waa u duceynaynaa. Maria, sidee u aragtaa maanta raashinka loo gudoonsiiyey? Raashinka alxamdulillah, horta intii noo soo dhiibtay, intii noo soo qaadanay ilaahay qaar alaha si ashariyasimaan ayee timira loo siiyey iyo bariis, ka waran ku faraxsantahay? Faraxsanahay alxamdulillah. Dadka soo dhiibay ka waran maxaa leedahay? Dadka soo dhiibayna ilaahay ajar iyo casimaad allah. Walaalaha kale ee dhalo TV ka daawanaya maxaa ugu baaqay? Intii ilaahay oo iyagan oo waxqaaqa ilaahay u soo dhiibay. santo bisa kale u hii admiso garsiiseen gaantan ka haysar walnishi kheeran siin rajeeyaan haddana wiini dhiman sound isoo haaye wiini dhiman ili sidinka soo dagaashaan anaga oo saaytaqna dhibaata taalo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin kheeran siin rajeeyaan wiini dhiman dhayni isoo dhamaystiro. Waa tahay maanta waxaa luu soo gaarsiiyey timir iyo bariis, ka waran dareenkaaga sidee u aragtaa? Alxamdulilah kheer waaye, intaan waciyo maan qabna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weyn kalena sugaale leh. Aweys Buulelo ayaa luu soo wakiishtay inuu ku gudoonsiiyo timirta iyo bariiska. Aweys, ka waran maanta juhdi uu soo bixiyey maxalada? Alxamdulilah Aweys, walaalkaa inuu mahadsanid aad iyo aad anu maduwaayaan usuna haddii walaal hasdiin shayaan iyo kheer anu rajeeyaan. Jaaliidda ka soo jeeda degmada Afgooye ee qurbo joogta maxaa ugu baaqay? Kheer anu rajeeyaan mahadsanid dhammaantaan. Aliya Abdiqaadir. Jaaliid Cali Cabdiqaadir oo soo dhiibtay, ka waran maxalada ayaga? Cali Cabdiqaadir. Cali Cabdiqaadir intiisa waa wishi kheer allah siiyo. Haddana waxaan ka rajeeyaanaa kheer kaayno, haddana kheer ku biin allah niinsheeno. Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu bixinayay raashinka ka hadlay Aweys Buulelo oo ka wakiil ahaa ururka badbaadi danyarta, wuxuuna sharaxayaa deeqdii maanta wax ay ka kooban tahay iyo cidda soo dhiibatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta horta waa maalin farxadeed, waa maalin kaali ah oo taariikhi ah oo la rabo in baaldaaba lagu qoro, maadaama dadka walaalihiina maanta wixii aad nasoo wakiilateen oo u dhiiba dhahdeen maanta si cadaalad ku dhayan tahay ayaan gacanta ugu saarnay. Dad indhooliyaal ah, dad curyaamiina, dad oo aad u tabaalaysan, gaajahaysa, aan dabka shilan karay ayaa maanta wax siisay. waxaan ilaahay idinkaga baryayaa gacantii aad ku soo bixiseen bedelkeedu ilaahay idin siiyo, khaasatan dadka abaabulkan si gaar u qaatay waa Cali iyo Cabdiqaadir Mudey iyo Cali Cabdibaab, aad ugu qaatay ku baraarujiyey dadka meesha jooga dadkooda si wax loo gaarsiin lahaa. Marka hore waxaa jirtay mugdimugdiyo yar, hadda waxaa idin cad dadka walaalihiin ah wixii aad ku soo dhibteen in walaalihiina kale la soo gaarsiiyey fartana laga saaray loona gaarsiiyey si cadaaladda ay ku dhahan tahay. Bashiir Cabdiqaadir Bashka, telefishinkii raadiyaha SBC gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye.